Waxaa ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynaba iyo waliba Cuqaal iyo waxgarad kale ayaa waxay maanta booqdeen deegaanka muraayada, halkaasoo muddooyinka u dambeeyey ay ku soo badanayeen dadka uu soo ridanaya xanuunka shubabiyoodka oo farabaas ku haya deegaamadaasi. Waxaana sidoo kale xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ay kormeereen dadka ay saameynta ballaaran ku yeelatay abaarta ba-an ee ka jirta deegaamadaas, taasi xoolihii haystay dhammaantoodba ka dhammaysay, islamarkaasina dadka deegaankaasi haatan ay xaalad culus oo biyola-aan iyo cuntola-aan ay soo food saartay. Waana kuwa iyagoo ka waramaya xaalada ba-an ee deegaankaasi ka taagan. Awey halkan aanu ka hadlayna waa muraada. Waxa muraadana waxay ka tirsan tahay gobolka Buuhoodle, waana degmada Qurlugud. Waan le qaydhaan weeye, Ilaahay horta marka loo qayd dhalaaminaya Ilaahay wax ka weyn ma jiraan, raxmadiisa inuu nagu manaysto baanu Ilaahay ka doonaynaa. Midda labaad waxa weyaan, dee waxaanu ka rabnaa dee ciddii ceelka ay qusayso ceelku ka tirsan yahay waa degmo iyo gobol. Waxaa ugu darmaya xanuunka Ilaahay keenay, xanuunkaasi geeri badan buu keenay. Saaka u dambaysay baanu aasaynay, doraad baanu aasaynay. Haddaa dadkii jidan yahay uu iska soo daba dhacayaa, waxaan kugu yidhi kaasina waa jiraayo, waa xanuun jira. Sidii loo sheegay horey baa halkani waa magaalada Muraadi. Marka hore dee Ilaahay baynu baryaynaa, adag iyo dhib baa iska jira. Waa la ogyahay abaartaasi waxay ka dhacday meel kasto af Soomaali lagaga hadlo way taallaa dhibaatadaasi. Maalinba si halka aad joogtuun baa ugu daran baad soranaysaa. Degmadan Qurilugud ee muraayadu hoos tagtay ay ka tirsan tahay, abaaraha hore waa laysla ogaa, xoolihii way dhammaadeen, way ka baxeen xadka, way ka baxeen. Maanta dadkii baa dhibaatadii ugu dambeysay maraya. Dhibaatada ugu weynaatayna xanuun bay noqotay, shuban baa jira. Degmadan buugu adag yahay iminka, degaamada degmadan Qurilugud iyo inta hoos timaada, halkaa caro balanbal baa inagaga xigta, halkaa qabri huluul baa ah, halkan kaartadii baa ah, halkani waa muraayadii, halkaasi waa Qurilugud, halkani waa Gadahaar, halkani waa Ballacalanle. Degmadu in allaale intay koobsan jirtay shuban baa yaal. Shubankaasi mid sahlan maaha. Maanta waxaanu soo booqanay magaalada Muraayada. Runtii halkan waxaanu ugu sheegaynaa xukuumadda dalka, hay-adaha caalamiga ah, wasaaradaha ay quseyso, halkan waxaa ka jira xaalad adag. Guddida abaaraha ee heer qaran saaka halkan aanu nimi, dadkii waxaa ku dhacay shuban, in badanna waa la gureeyey. Runtii markii aanu arrintan hoos u galnay, aanu eegnay, aanu raadinay, halkan meydka dhimashadu way socotaa. Dhowr qof baa lagu aasay adeer oo ku dhintay. Waxaana dee la ogaayo dee Soomaaliland ay ku dadaalisideeda hore dee dadka nool in la badbaadiyo aradgu bakteeya. Waxaanu leenahay bara saabka gobolka, waxaanu faraynaa Ramaax gudoomiye, dee deegaankani aad buu kalsooni kugu qabay. Wax badan baanu kaa filayn, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadkan usoo gurbato gudoomiyihii jaamaca Boodcadee, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Caynaba.